xafada gudoomiyaasha dhalinyarada dhexdooda ku tegimo gobolka Barandheer iyo dhammaan dadka halkan jooga soo qayb galay intaan ka tagnay waa wadaa ka baxnay ku koro asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu asalaam maanta waxay tahay taariikhdu labaatan kii bisha labaatan kun sagaal iyo toban oo halkan aan joogno oon isugu nimiday barnaamijkii dood culmiyeed oo dhanna ka maanta isdhexgalkii bulshada maxay ahayd qoray tolka digma ayaa laga yimiday marna si gaar ah faa'iido ugu leh digmada yaqjiid oo arrin badan aan gacantu waatin ina sii seeday inay timaado laakiin nasiib buraag maanta na soo gaartay waxaan rajayn doonaa inay kusoo laalaabtaan marka fuxadaas gaarka ayay maanta noo tahay maxaa yeele anoo gacantu raadinayna ayay maanta la yimideen marka waxaan rajayn doonaa inay halkaan ku bataan marka insha allah waa وانا صعبتين ولا هي ياخذ اصل كوربا ايو شغل كوربا ان اروكا في السودان وانا بقى انا لدى الصومالية ذلك كان جوتو سوتو ان ميسيت نغطرو ان ووقتي ان سيدا حالا باسا سنو ايا ذلك الصومالي وخجري ان علاس وخجري حكا الرونادو لكن علاس وماجري ونوا يا واجر علاسكي waxaa ogtihiin markii qarankii baa midnimada soomaaliya ay culeysku ku maanayeen waxaa la adeegsaday dhalinyarada oo meelaha meel kastaba mar loogu soo dhiibay hadday noqotay oo lasoo socda lagu soo qoray timiday gruubkan hadda la yidhaahdo aragga sidoo boqolkiiba 99 waxay wax u dhiibatay ay adeegsatay dhalinyaro saan oo kalanta oo nuucina imba daadiina waxaan dhibaatooyinkaasoo naan ku daray waxay keeneen dhax iyo barakac iyo dhibasho farabadan iyo caqabada iyo horumarlaan dalkeenna ee hooyo ku yimiday marka waxaan leenahay waxay nooga timiday gacasha waa ka timiday laakiin yaa la adeegsaday annagana la adeegsaday dhalinyarada la adeegsaday aniga markaasoo dadka la isa ka wadaay markii 23 sano dhalintida maayn odamayn saanahay maanta muhiimaddu waxay tahay barnaamijkan wuxuu soo wartay gudi badan iyo wixi badan ayuu socday waxaan rabaa in la gudbo wixii lasoo maray ee lagu dhibaatooday ee mashquulada keenay in la gudbo ayaa muhiima laakiin meeshaa shalaa ku gubatay dadka shalaa ku gubatay dhibaatada shalaa kugu dhacday oo lagu tamaysha kaga tigday haddii aad kusoo dhex jirto waa dubanimo wey waxaan rabaa wixii lasoo maray waa lasoo maray hadda waxaa la joogaa waqti cusub iyo dhalinyaro cusub iyo dowlado cusub iyo horumar cusub ayaa rabaa in la gaaro waxaa wataa 3-4 sano oo lasoo dhaafay ba 2-3 sano lasoo dhaafay dowladee jiray si kastaba aadan ku meelgari ahayn laakiin tan way ka baxsan tahay waa dowlad rasmiya baarlamaan rasmiya dowlad rasmiya dal rasmiya waa adduun ay aqoonsatay oo caalamka ayaa ka dagamanaya maanta waxaan rabaa markaa guusha hadda la joogo inta ka dhaman waxay ku jirtaa gacmaheed iyo gacmaheed gacmaheed waxay ku jirtaa inaad amniga aad qaybta ugu weyn kaqaadataan dadka oo laga bixiyo mataqaanaa dirisnimada oo lagu muujiyo imba la wanaajiyo ayaad qayb aad ka qaadataan waxbarashada oo lagu dadaalo oo dadkii mataqaanaa baroojintii loo sameeyay ayaad samayn kartaan waxaad taqaaniin intaa hadda dhibaatada guli ku jirto waxaa laga yaabaa qaarkiin oo yaqaano maadaama ay dhalinyarada ay yihiin oo idna soo xidheen oo isku iskooleedeen oo isku dugsiyeedeen oo isku xafleedeen marka intaas waxaa laba inaad ka bahaysatiin ood nooga bahaysatiin oo dalkii ugu bahaysatiin oo samaysaan horumarin aad samaysaan oo dadkii xumaanta ku jiray aada u geliso macalimiin aad u noqotaan ayagana dan ay u tahay idinka haddana idin tahay dhammaanteed dan ay noo tahay waxaa laga tiray waxa lasoo maray in guriga aad ku dhalatay aad ka tagto meelada aqoon aad tagto sharafdarada ay leedahay waa aragtay waana wada aragtay horta waxaan rabnaa ilaahay aan ka barano inay si kasayso noo soo noqon oo iftiinka hadda aan haysano iyo roobarkii aan haysano inaan sii wadno gacmihiin noogu jira haddaanteeni wiilal iyo gabdhaba gabdho lama dhihi kara xataa dhibika qayb ka maa qayb ka yihin waxaanay kuwa iskarxayaas aan soo joogay kuwa jaamacad dhiganayo arday oo iskarxayaas soo arnay ayaad ogtihiin marka gabdho qayb ay ka yihin waxay kaloo ay wiilasha dheryihin marka ay xarirka iyo masalka isu diraan ardaydaada haddaa shaab gasho ma kula hadlayo martaba soo wax ardaydaada xataa waa arka soo baxa marka waxaa laga yaa oo 6000 ka qaban dadka ku jiro xagga ku jiro